waxa waye horumarku waa waxa adigu samaysan kartid, waa waxa sistamka andaya ujeedaan. Geedkan waxa weeye baamiya, soo ujeedaan isagana, isagoo waxaan isku dayayaa inaan helo. Yes, kasaa waa baamiya. waxa weeye maasha allah maasha allah maasha allah. waxa weeye beeshoy waxaa laydinka rabaa magaalada noocaana inaad maal gashataan baa laydinkaga baahan yahay. Baamiyihii waa ujeedaan, babaayigi waa ujeedaan, oredi xataa wuu ku yaalaa mirihiisii wuukaasa. Okay, halkaan idin kaga soo dhaweynayaa. Okay, babaayigii maxay tahay barwaaqada uu qofi u baahan yahay oo intaa ka maqan? Koostadii wataa, bisbaaskii wakaa, baamiyihii waa kanaa, yaanyadii waa halkaas wataa ka muuqata. waxa weeye wataa geedkii yaanyada, geedahaas hadda aad idin muuqdo waa yaanyo. waxa weeye yaanyadaas iyo baamiyaha iyo koostada iyo bisbaaskaas isku shiilo. waxa weeye wax aan ka bixi karin nama jirto. barbarooniga baa ka bixi kara. waxa weeye cuntadii gurigaaga aad ka karsanaysay oo dhan beertaada kasoo gooso subixiina mandarka noocaana kusoo waabariiso. waxa weeye barwaaq ka weyn ma jirto. marka halkan xataa waxay sameeyeen maasha allah si ay dadka midha u siiyaan oo uga caawiyaan geed talaalo, halkan bay ka sameeyeen. geedkan waa cambe, waa markii iigu horreysay anigu runtii aan geed cambe arko. geedkan waa cambe, waxa waaye mar dhow waa dhalayaababa la dhahay, waxaana arkaysa 5 sano uu jiraa. geedkaas jirada weyn soo ujeedaan, waxa waaye 7 sano 8 sano uu jiraa isaga dhan, 7 sano 8 sano buu jiraa. marka waxa waaye magaaladan waxay idinkaga baahan tahay tolow, magaaladan maalgashi bay u baahan tahay. magaaladan wax ka maqan inaba ha yaraatee ma jirto. magaalooyin ka fogfog oo 12 saacadood loo socdo, walaahi 9 saacadood 10 saacadood magaalo loo socdo baan maxaa layiraahdaa ii sheegay, baa maalin kastana ladhahaa u aado shaqo. marka qof walba magaaladiisa isagaa maalgashta, isagaana wax ka dhiga, isagaana bedela, soo magaceeda u sheegsheegayo. magaaladan xuduuday ku taallaa, meel istraatiijiya ku taallaa, by default iyadaa iska noqon kartaba customka, oo waxay u noqon kartaa horumarka idinku aad ka geysataan. geed xamur baa halkan ka baxaya, aad u carfoono deedkoo dhan haysta. waxa weeye subaxii markaad gurigaagaas quluxda badan kasoo baxdid oo aad ku waabariisatid aragtida noocaasa, dareenkaagu muxuu noqon karaa? yani maxaa kale adduunya uga baahan tahay? baabuurkaaga halkaa kugu baakiman yahay. waxa weeye dhirtaadii geedahaagii adduunkaagaas aad iska soo jaratid, hadeerta dhul intaa ka weyn aad samaysatid. waxa weeye sistamka waa arkayseen waraabku nooca uu ahaa, yacni waa nooc aada casri xadiid u ah. marka ilmaada reyaal waxaa laydinkaga baahan yahay magaaladan inaad soo maalgashataan. dhulalku waa rakhiis. waxa weeye dhismuhu dee maxaa la dhahaa ii sheegay, wax yarun baad dhisan kartaa haddii rabtid qofkii guri weyn raba iyo kii guri yar rababa. waxa weeye halkan guriga suldaanka weeye, suldaan cabdirashiid gurigiisii. waxa weeye tusaale aan inaba heeraatay caadi ahayn buu dadka siiyey. waxaan idinkula talinayaa maalgashi iyo dadkeena laftirkooda inaan iskaashatooyin u sameyno, horumarin badan ballaaran inaan siino. waxa weeye lacag 200 kun kor u dhaafaysa Dar es Salaam u baahan tahay oo maalgelin ah. waxaa loo baahan yahay maalgelintaas in laga qayb qaato horumarka, in laga qayb qaato stationka, in la ballaariyo, la dhiso. magaalo aan amni lahayn magaalo maaha. ciidankeeni gaajo ugu baktiyay stationka, markaas isaga kala tageen cidina ma macnihii maxaa la dhahaa soo maalgeliso, cidina maxaa la dhahaa keer ma siinayso. magaalada buskii boorkaas oga kacaya. marka waxaa loo baahan yahay magaalada dadkeedii xooggiisu banaanku jiraa. nin baa maalin ii sheekeynayo, wuxuu igu yiri qowmiyadda waxa weeye majirteen ugu badan oo Maraykan ku nool, qowmiyadaha ugu tirada badan Bere Maxamuudku waxay ka yihiin kaalinta 2aad. marka waxa weeye Maraykan iyo Yurub iyo Soomaaliya iyo meel walba joogtaan, waxaa loo baahan yahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, fikrada la isku darsado, horumarinta magaalada fertileka noocaas u ah. waxa weeye geedaheedu noocaa u quruxda badan yihiin in laga qayb qaato, la dhisto. waxa weeye magaaladan insha allahu tacaala dee waanu la hadlaynaa, waxaan oranaynaa waxa weeye dadka dhulalka ha loo furo, dadku bilaash dhulalka ha ku dhistaan, horumarkana ha ka qayb qaataane. khayr badan ba idin rajaynayaa.